xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland ayaa si rasmi ah ula saftay soomaaliya isagoo oo weerar afka ah ku qaaday somaliland oo uu ka yahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada xildhibaankan oo ay dhowaan ku soo oogtay xeer ilaalinta somaliland dacwad ay maxkamad ku hortaagayso ayaa ka badbaaday hase yeeshee siyaha iyo weli waddadii lidiga ku ahayd qaranka uu u dhaartay ee mushaharka ka qaato iyadoo oo dirir aan waxba laysula harayn ay haatan ka dhex xaloosan tahay Hargeysa iyo Muqdisho oo dhammaanba ay siyaasiyiinta mucaaradka muxaafidka iyo shacabku u midoobeen sidii ay isaga dhicin lahaayeen cunaqabataynta iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayuu xildhibaankani si cad uga soo horjeestay dhammaanba dhacdooyinka iyo ficilada haatan socda isaga oo waddanka dibaddiisa ku sugan ayaana wareysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay kala fogeynta gobolka uu ka soo jeedo ee awdan iyo somaliland inteeda kale isaga oo sheegay SNM inay doonaynin waxna la qaybsanayno ay dadka laysay iyagoo in ka badan 800 oo qof u sheeganaya oo magaalada Buureme lagu laayay haddaba ma 800 oo qof oo reer Buureme ah ayaa ku baxay gacantii SNM ma wax kala duwan ba somaliland iyo SNM maxayse tahay sababta uu uga jeedo xildhibaan maxamed abiib hadalkan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa xildhibaan maxamed abiib oo qaranka somaliland u dhaartay sida oo kalena ka mid ah golaha wakiilada ayaa laga soo doortaa degmada ruqiye ee ku taala gobolka awdal xildhibaankan ayaan metelin guud ahaan barreer awdal sida oo kalena ku hadli karin aragtidooda maadaama uu laga soo doortay degmo ka mid ah maalinimo maalinta ay ka dambeysana waxa uu ka hadlaa weerar dadka kala fogeynaya kuwaasi oo ku talagalkoodu yahay inay soo dedejiyaan burburka iyo kala tagga somaliland dhowaan ayay ahayd markii lagu soo oogayay dacwadda taasi oo xeer ilaalinta somaliland uu talagalkeedu ahaa in maxkamad lagu soo taago weerar uu sidan oo kale u yiri marka la eego ujeeddada hadalladiisa iyo meesha ay ku biyoshubanayaan ayaa salka ku haya abuurista kacdoonno waaweyn oo ka bilaabma gobolka awdal si halkaasi looga taago calanka buluuga ah ee soomaaliya marka la eego weeraraha ka soo burqanaya midiba mid ay ka dambayso ay ka buunbuunin iyo saameyn badan tahay iyadoo warbaahinta waddanka Soomaaliya ee ka soo horjeeda Somaliland ay si ku talagal ah u faafinayso ama si u fogeynayso maadaama oo ay tahay siyaasadda iyo hadafka ay leedahay Soomaaliya awdal ayaa ah mid ka mid ah rukumada ay ku taagan tahay Somaliland caalamka tawxiidka leh haatan ka dulbabanaya geyigan waxa ay u yihiin laf dhabar iyada oo shirarkii ugu waaweynaa ee Soomaaliland lagu islaaxinayay ama si lagu ansixinayay go'aanka shacabka lagu qabtay magaalada Buureme sooyaalka iyo taariikhdan marka la ogaado xildhibaankan ayaan meteli karin gobolka awdal oo xataa meteli karin tuuladii laga soo doortay ee Ruqi balse waxa uu hayaa shaqo kale oo uu qaabilsan yahay Jabuuti iyo Soomaaliya hadafkiisa ugu weynina waa siday hadalladiisu u xuqi lahaayeen dadka oo ay kacdoonno uga dhalan lahaayeen deegaamada uu ku abtirsado dhaqdhaqaaqii SNM ayaa Soomaaliland dib u xoreeyay oo keenay calanka tawxiidka leh ee maanta ka babanaya in lagu naaloodo iyo nabadgelyadan inkasta oo uu dhaqdhaqaaqani ka soo jeeday deegaanka beesha dhexe marka adduunka la eego waddan kastii taariikh uu leeyahay xorriyadiisana dad baa u soo halgamaa iyadoo aan dadkaasina si kafaara qabiilo loo qaybsan oo qolo waliba wax ku yeelan markii ay dib u xoreynta Soomaaliland ku guuleysatay jabhadii SNM reer awdal waxa ay ahaayeen dadka calanka u sida nabadgelyada ay isku soo dhaweynayay beelaha iyo deegaamada Soomaaliland tanina waxay ku cadaynaysaa inaanu jirin dagaalkan uu sheegayo ee ay SNM ku qaaday magaalada Buureme warbaahinta xogogaal oo Baaris iyo dabagal ku sameysay dhacdadaasi ayaa ogaatay inuu jiray iska horimaad kooban oo maalin ka dhacay hase yeeshee aanu geysanin khasaaraha baaxadan leh iyadoo tallaabada lafteedu aanay ahayn mid ku talagal ah oo ay ku go'aansatay jabhadii SNM inay qaado gobolka awdal ayaa xudun u ah nabadgelyada iyo aqoonta Soomaaliland waxana uu sooyaalka iyo taariikhda ku leeyahay isu jiiditaankii iyo isku soo dhaweyntii beelaha Soomaaliland iyo qaadashada go'aankii inay Soomaaliland la soo noqoto xurriyadeedii 1919kii xildhibaan Abiib ayaana haya shaqo aan ahayn tii uu u dhaartay oo uu qaabilsan yahay Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti.